gudoomiyaha ayaa damaareynta masiibooyinka qaranka maxamuud macal cabdulle ayaa maanta munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta dhexe ee sodma waxa uu heshiis istaraatiiji ah kula saxiixday gudoomiyaha qadar jaarati ee xafiiska soomaaliya cabdifataax aadan macalin ujeedkii heshiiskan ayaa ah in laga wada shaqeeyo kasoo kabashada dhibaatooyinkii ka dhashay masiibooyinka oo adkeysiga aafooyinka xoojinta gargaarka bini'aadanimo tayeynta awoodda shaqaalaha hay-adda sodma iyo weliba helista kayad waaweyn oo ay hay-adda ka dhisanayso dowlad goboleedyada dr cabdiraxmaan waxiid oo ah kaaliyaha gudoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka ayaa kulankan kadib waxa uu ka warbixiyey qodobadii ka soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 13 juun 2024 waxaa halkan hay-adda maaraynta masiibooyinka soomaaliya ay kula saxiixatay heshiis istaraatiiji ah hay-adda qadar jaarati ee waddanka qadar oo aan walaalahana heshiiskaas wuxuu looga gol lahay oo uu taabanayaa dhinacyo kala duwan ay ku jirto dhanka resiliensiga iyo recoveryga iyo waxyaabaha ilniinadu ay saameysay amba kawaarista guud ahaan ay saameysay sidii looga kabsa lahay sidoo kale heshiiska waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waaye in laga wada shaqeeyo oo gargaarka dowladda qatar ay bixinayso in hay-adda maaraynta masiibooyinka la marsiiyo oo qatar jaarati ay mataqaanaa marsiiso waxyaabaha ay mataqaanaa ay qabanayso hay-adda maaraynta masiibooyinka ay aad si dhow ay ugala shaqeyso lana coordinate gareeyo baahiyada meelaha baahiyadu ka jirtana laga wada xoojiyo assessmentyada iyo meelaha hotspotska ee waxyeelada badan ee dalka ay kasoo gaartayna ama ee laga yaabo inay kasoo gaartana laga si gaara looga wada shaqeeyo heshiiskaas wuxuu baarti ka yahay institutional buildingka ama mataqaana xoojinta hay-adaha dowladda soomaaliya ee ugu horeyso mataqaanaa hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka runtii heshiisku waa heshiis taariikhi ah oo istaraatiiji u ah waxqabadka mustaqbalka hay-adda maaraynta masiibooyinka saad ogtihiinba hay-adda maaraynta masiibooyinka waxay leedahay istaraatiijiya ilaa 5 sano waxyaabahaas heshiiska aan ku gelayno waxaa la waafajinaa ambay combatible leeyihiin markastaahay istaraatiijiyada noo degsan sidaas darteed heshiisku waa dhanka gargaarka dhanka horumarinta dhanka oo adkaysiga aafooyinka capacity buildingyada dhammaan coordinationada iyo forumyada iyo waxyaabaha lay tahay in hay-adda maaraynta masiibooyinku ay istaraatiiji ahaan u degsan in ay xoojiso hay-adda qatar jaarati runtii hay-adda qatar jaarati waa hay-ad runtii wax badanna hay-adda maaraynta masiibooyinka lasoo shaqeysay haddana la shaqeyso aad aan isugu dhownahay markii horeba way isla shaqaynaynay laakiin heshiisku waa heshiis wuxuu sii xoojinayaa wada shaqayntii uu sii xoojinayaa waa qaab oo ah new way oo another mataqaanaa laga fiirinaa angle oo ay hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo hay-adda qatar jaarati ay ka wada shaqeyhayaan runtii waad ogtihiin masiibooyinkii soo noqnoqonayay iyo kuwa laga yaabo inay dhacaan waxay u baahan yihiin partnership istraatiiji ah oo sida qatar jaarati ah oo ay tahay inaan kala wada shaqeyno si dhowna aan uga wada shaqeyno aadaad u mahadsan tihiin wabillaahi towfiiq waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida sahal efc balas jeb xawaaladda taaj bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida kala soo deg play store ama app store waafi isku xiraha qurbi joogta iyo qaran joogta internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.